degmada Kalabayd ee gobolka Sool oo 35 kilometir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Laascaanood ayaa waxa ka jira xanuunka shuban biyoodka ayadoona muddo 2 isbuuc gudahood uu xanuunkaasi u soo ritay in ka badan 200 qof odayaasha wax garadka bahda caafimaadka degmadaasi ayaa waxay baaqay la dhaameed ay u dirsadeen umada Soomaaliyeed qurba joogta deegaankaasi ka soo jeeday iyo maamulada hay'adaha iyagoona ka codsaday inay ka soo qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa ama loo xakameyn lahaa xanuunka shuban biyoodka. Dhinaca kale, waxaa maamulka gobolka iyo dadka reer Laascaanood oo laga codsaday ayna ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii xanuunkan loo soo afjari lahaa. Halkan waa xarunta Kalabayd ee caafimaadka degmada Kalabayd ee gobolka Sool. Xanuunka shuban biyoodka ah ee ka jira degmadeena iyo dhulka waliba inala dariska xanuunkan waxaan isleeyahay meeluhu ugu dambeeyey baynu nahay. Soomaalidu qofka dhintay soo gurmata, laakiin qofka nool ma soo gurmato. Degmadan markaan example soo qaato, wiig ugu dambeeyey 201 ayaa shubanku xanuunka shuban biyoodka usoo dhacay. Waxa hadda jiifay wax ka baxay saddexdii bilood ee aynu soo dhaafnayna saas uu soconay ilaa iyo intaana. waxaan ku shaqaynaynaa isku tashi iyo degmada iyo cusbitaalka iyo dadyoor gaagaar oo shaxada aan ugu tagnay. Waxaan si gaar ula hadlayaa dadka ka soo jeeda deegaankan ama kuwa jooga mataqaanaa gobolka ama kuwa meelaha kale ama kuwa qurba joogta inay ka soo qayb galaan gurmadka dadkooda shubanku usoo daatay degmada. Waxaanu joognaa degmada Kalabayd gobolka Sool ka tirsan xarunteeda caafimaadka. Waxaa jiifa dad waa ka yaraaday oo cusbitaalku waa ka yaraaday. Intii baahidii loogu talagalay iyo sida dadku u soo daadanayaa kala batay. Dadku dhirtay hadkeedu imika hadda jiifa. Dhirta hadkeeda buu jiifa. Gogoshu waa ku yartahay, marakareeca ma jirto, dawaduna waa go'anta. dhakhaatiirtu maanta waxayna leeyihiin doktoorku u horeeyo yoonkan maanta wixii aanu ku shaqayn lahayn waa naga go'an yihiin. Sidaa darteed waxaanu u baaqaynaa marka ugu horreysa dadka Islaamka meelu joogaba, marka xigtana dadka degmada iyo gobolka intaba joogta ee danaynaysa dadka buka ee soo daadanaya ee iska soo daba daadanaya. Wiigan ugu dambeeyey, toddobaadkan u dambeeyey 201 qof baa soo galay. Ilaahay mahadii dhimashada dadku ma badna. Dadkii kale meelihii kale aan warka gaarsiin karaba ay tahay, waxaanu dibad iyo daakhilba warka gaarsiinaynaa dadkaa in loo soo gurmado. Hadday tahay bahda qurba joogta, waxaanu ka codsanaynaa aad iyo aad u leenahay dadka Islaamka ee halkaa kumuka ee deegaankaa jiifa oo gobollo badan laysaga keenay, saaxdheer laga keenay, dhumay laga keenay, ayda laga keenay, ummadda in loo soo gurmado, taageero bini'aadnimo in la siiyo, lala soo gaaro, loo dhiga nuglaado ayaanu ku boorinaynaa dadka kuna soo dhaweyn. Waxaana inaga aqbila. Waxaa loo baahan yahay gurmad degdega, gurmad degdega ayaa loo baahan yahay. Xaaladaasoo kale ma aha xaalad maaragtay ama cid lagu haleeyo ama yacni la dhaliilsado maaha. Waxaa loo baahan yahay gurmad degdega oo aan kala hadlahayn baalmiyood. Dhul badan oo soo maray Soomaaliyeed aadna loogu gurmaday. waxaanu doonaynaa sidii loogu gurmaday gobollada kale in loogu soo gurmado. Dadkii wuxuu bilaabay dhimasho oo ilmihii horreeyay waa dhintay. Dadka soo daadanaya waa dadkii waaweynaa iyo mulihii iyo muxuu ahaa shaqaalihii. Sikriye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.